بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا وناكسان داود يالا الكان واتلفشيك الشابيلة حرونتي سدحي مقالة مقدشة وحاتكو سدواتان برامج كديرة الشابيلة عاو وحان كو فلانقين دونا هالكيلة كالمرا يا كولمدي إلا إسوكينا يي مدحدة سراء دالك كديب خلاف سوكا لدحقلي مدحدة مامول قوالي ديادة كونفور قلب ديولي با مامول قل مدوك أحمد عبد الكاري قور قور إلافتا قرين أيام مقدشة سوكا رايسي أوكا لدحقلان مدحوين محمد عبد الله فرماجو إيه رئيس الوزراء محمد حسين رابلك ديب ماركي خلافه صوكا لدحقلي ما أنت يا كل ماذا للشيء يا إن آد لإسقوسه دوادي قضى بكم إذا وحيالي لإسقها استينا آد لإسقوسه دوادي اللي إسقر راعي إلا هذا كل إنك يا وح وكسعنا يا حرونت من تحت يده حفيزك من حوينها جمهورية الفدرال كي الصومالية حقي وحمر يا إن قضى بدي دستور جه لك العكسنا يا من حوينها إيه رئيس الوزراءها تنازل مجرى ما قول استين لفت جرين يا قور قور قضب كاسيان ربعنا فلنقينا وحيلا فلنقين دونا حلبان دورة أو كم إذا حلبان هذا ما ملك بطلان أو مركز استوديا يقول أصلاً بل سبحان كهر مرينا يا استوديا ورقبة كشبة اللي وحى كسران محمد علي محمد فرعدة أو مركا إنه سكوبية حقيه جداً بيجي هل كي وح كلام مريان محمد صاحب صدى وحبين ونكسن حقيه وح كلام مريان محا سكر ضيع عن هينا فما سنت علي وركي جداً بيجي عن كهين مدحتويدة بلا صومالية جران حفيز كمدحينها وما أنت كل وكل حمري والحين محمد عبد الله فرماجي رئيس الوزراء طلق محمد حسين روبله أو إسكو كيانين لبدا مسؤول ومدوي كان خلاف دحي مدحدة قلمدوك يو كونفرق البيد وإحمد عبد الكاري وقرقال إي مدحينها كونفرق البيد عبد العزيز لفت قرين إنت بدن قضبضي بدمدوك وكيجر إي قلاف كمدحدة صوبي أيا الإسلام قرتيسي دا حقاها بصدع عن وهلين أي شيء يعني ما أنت شرك وحكوب الله ويجو الدقنانة وحانا موقضي تنازل وموجيني مدحينها وصمالي محمد عبد الله فرماجو waxaa isla afgartay oo madaxweynuhu aqbalay xilka qaadista wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale waxaa sidoo kale madaxweynuhu aqbalay magacaabista wasiirka cusub ee amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo kamid ahaa qodobadii la isku hayay madaxweynuhu qaadacay waxaa kale ila wareeday lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha inuu xaqiijiyay in xal laga gaaray yaduna arinta magacaabista agaasimaha sirdoonka Soomaaliya iyadoo hore Fahad Yasiin Haaji Daahir xilka qaadis ugu sameeyay Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble halkaas uu ka bilaawday khilaafka labada mas'uul waxaana war haatan helay sheegayaan in qodobkan uu ahaa mid maanta in muddo lagu dheeraado in xal laga gaaro waxaana ugu dambeyn warar helay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto inkastoo xogaha hoos loo helay sheegayaan madaxweynaha farmaajo ayaa soo jeediyay in laga tanaasulo Yasiin Farey oo taliyaha nabasugida gobolka hore ahaa laakiin madaxweynuhu si ku meel gaar ah isagu ugu magacaabay iyo Bashir Goobe oo ra'iisul wasaaraha isaguna ugu magacaabay taliyaha nisa madaxweynuhu labadaas mas'uul in laga tanaasulo ayuu soo jeediyay oo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu keena taliye cusub una soo gudbiyay xafiiska madaxweynaha wareegta madaxweynaha lagu soo saaro hase ahaatee taas waxa ku gacan seeray ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waxaana hadda warar soo dhacay oo weli laakiin aan la xaqiijin ay sheegayaan in madaxweynuhu aqbalay oo ra'iisul wasaaruhu adkaystay Bashir Goob uu noqonayo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee Nisa waxa kale oo ka mid ah qodobada la isku hayay kiiska Ikraam Tahriil Faarax sida cadaalad ugu helayo kiiska intaadan u galin Maxamed haatan weli madaxdu ay ka shirayaan madaxtooyada ayuu haatan shirkan ka socdaa waxa warar maqribadi agteeda aanu helay sheegay in madaxweynuhu Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha ka codsaday in kiiskaas loo daayo hay'adaha cadaaladda oo shirka guud ee amniga qaranka laga hadlayo ee u balamiyay 18ka bishan xogta looga dhageystay agaasimihii hore ee Nisa iyo hay'adaha cadaaladda laakiin ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo jeediyay in maxkamadda ciidamada iyo xeerlaalinta arintan ay gacanta ku hayaan oo iyagu go'aankooda iyo taladooda looga dambeynayo shirka haatan waxaa ku biiray wasiirada ka tirsan xukuumadda waan dib ayaana la isugu laabtay oo shirka la yahay socdo qodobkan waxaa suuragal ah iyo wararka aanu helin ay timaamayaan inuu sabab u noqon karo in shirka ilaa biri uu gaaro maadaama qodobkan si aad la isugu hayo maxamed waa maasantahay waxaan rabaa intaad ka bixin kiiska Ikraan oo aad sheegtay hadda madaxweynaha inuu codsaday 18ka bishan September in ballantii uu qaaday la isugu yimaado ra'iisul wasaarahana marka uu ka biyo diidan yahay in taa ka hor
هدي وأقبلين مدحوينها حلك قاضيستي أمويس عزيلادي فهد ياسين ومقعاب ياسين سيدو كلا رئيس الوزراء هبينكي وشق الجوجين تكو سمي فهد روحو مقعاب بشير قوبة هدي مدحوينها وقلاضي بشير قوبة سيدو كلا وقلاضي حلك قاضيستي حندبي مقعابيستي عبدالله محمد نور وحكال الله سكوها يسنكر معيهين قضب بدا سيهايين قضب بدي دستور كي يوكال عكسنين لبدا حفيز qodob kale ee hadda la isku hayo ee la isku mari la yahay makiis kaas oo madaxweynaha 18ka uu ku adkeysanayo in golaha amniga hortooda laga jeediyo mise qodob kale jira khilaafka labada mas'uul ee wadanka ugu sareeya waqtigan madaxweena farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble wuxuu soo ifbaxay markii ra'iisul wasaaruhu xilka qaadis ku sameeyay agaasimaha sirdoonka Soomaaliya oo agaasimii hore Fahad Yasiin iyadoo ra'iisul wasaaruhu u sababeenay in xaqiiq iyo go'aan iyo ka hadal toona ikraam tahliil xuquuqteeda maadaama uu qabtay 48 saac ee laga waayay horta kiiskan asalkiisu wuxuu kasoo bilaabmay arrinta ikraam tahliil faarax iyadoona ugu dambeyn goobo kale uu sii martay sida wasiirka amniga iyo xilal kale la isku qabtay ilaa hadda xogaha aan hayno waxay sheegayaan in laba midood ay noqon doonto oo ilaa hadda aan cid madax banaan oo wax qeejiga u sii jirin warar waxay sheegayaan in taliye kale oo cusub madaxweynuhu dalbaday oo soo jeediyay in la keeno oo labada hadda xafiisyada Bashiir baan ahayn halka wararkan ay sheegayaan madaxweynuhu aqbalay magacaabista Bashiir Goob waa maxamed Gabagabadi ugu dambeyntii xaaladda magaalada Muqdisho dhanka amniga waa tii maalintii dhaweyd lahaa ciidamo kala duwan baa xarunta Warqadiija ee Niisa horteeda dhooban kuwa gudaha ku jira si kooban xaaladda Muqdisho maxaan ka ognahay Ali tani markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda galmud iyo koonfur galbeed xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid xasilooneed kadib markii shalay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble labada mas'uul ay ku qanciyeen madaxda dowlad goboleed ee koonfur galbeed iyo galmud in wax talaabo kale aan la qaaday inta ay wadaan waanwaanta iyo kala dabaqaadida madaxdan waana lagu guuleystay taas oo dejisay xasarad warbaahinta baraha bulshada iyo goobaha fadhi kudirada ka jiray taas oo mararka qaar sababi karta inay iyagu noqdaan kuwo udubdhaxaad u ah khilaafka madaxda waxaana haatan magaalada Muqdisho xaaladeedii amnigeedu ay tahay mid degan waxaana wararka ay tahay magaalada mid un la hadalhayo wadahadalada socdo inuu mira dhali doono oo madaxda haatan ku hulan ay raji ka muujinayaan amniga goobta nabadgelyada Habar Khadiija kilometer zero ku taalo ama agagaarka isgoyska Jubba xaaladeeda ciidamadii gacanta ku haya ayaa weli ku haya mana jirto ciidamo kale oo cusub oo goobta gaaray xaaladda dhanka ciidamada waxaa dhawaan ognahay shir ku dhacay magaalada oo saraakiisha ciidamada yeesheen محمد علي فرع ده ورقبتك تلفيش كشبه اللي كسو قلنا وحوغان نقسينا يي وده هذا الذي قدم بيي مركة مدحوينها يرزارها كلها يين حرمت بدحتوين محمد قاد بعضو ما سنت هاي ما سنت علي باي هاي قاد بقو ما سي هاي محمد علي محمد استوديو حا يقول السوغان حلمان dhowre oo markaa kamid ah xilibanada maamul goboleedka Puntland xiliban wad maqleysay xilibanadii hore ee markaa uu xasaanadii ama xilkii uu sheegay inay kala noqdeen xilibanada Puntland madaxweynaha Dani xilibane sidee hadda kuula muuqanayaan warbixinta hadda aad maqleynay maxaa ku muuqanaya wada hadalladan ma wanaag baa laga filayaa in heshiis uu dhaco بسم الله الرحمن الرحيم على أب برضو معه صنط عادية في بشار اللبا وركن وهذا محمد شيدينا يرنتي وورني زديلة له وقرح بدن ورنتي شعب كي سومالية نجد محمد وقرد عضي رنتي رجع جرينا يا وحد دون بهل وحد شيء ومد وحو بهانت هاي شيء وضر وضر بهانت هاي كلا قيب سنان تيق قمان تو وحد كين سين قرن كوحية شو marka runtii heshiiska wuxuu noqon karaa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin
مدحونها قل مدو قرقر يمدحونها كونفور كربن لفت جرين أورنتي موجي كالين ميزان له أما كالين لأوران كرايو وكالين ما أنت أي جبن دت فربضن أولجك في ليه دور كنا كنا وحكة قاتان ما كأدب أورنتي دو كرتشو دو سوك أنسان ليدوهنا أنسان ما أنت مودني بربور يدي باتو يسقط قبسي هرلة وهذا بلا ما أمي باهني وهجاك رزارة سنة وبو حسين وبو حسين كل يراد محمد حسين روبلة nin qoyan socda oo siyaasadda wax badan ka fahansan oo wax badan isku soo jiijiday mucaaradka baa loo haystay xilligan maxaa ku soo bay kara runtii horta markeeda horeba mushkiladaha ugu badan waxa weeye raisul wasaaru markuu madaxweynuhu soo dooranayo jooskiisa kama imaaday dad baa u keena hadhowtuna raisul wasaare islaba noqda inuu musharax noqdo oo madaxweynihii soo doortay la tartamo iyo sida hadda Roble oo ah raisul wasaarihii ugu horreeyay ee aan noqonin musharax laakiin door ku yeelanaya doorashada maadaama ay mucaaradkii iyo muxaafidkii ay isla garteen inuu doorashada hoggaamiyo hadda waxaa keenaysa qaylodhaan fara badan oo dhowr goor ama goobo fara badan lagaga tiraabay inuu Roble yahay qof aan dhexdhexaad ahayn oo dhinac u janjeera xagga u janjeera ayaa la lahaa markii hore xagga madaxtooyada sidii taa loogu maagayay hadda wuxuu bilaabay inuu siraa dhinac kalena isiri xaji waxa kaloo lafteeda shaki laga muujiyay maalmihii ugu dambeeyay booqashooyinka ku tagay Jabuuti iyo Kenya oo la leeyahay iyada lafteeda dhabar taabasha jirta taa lafteedana waa lagu eedeynayaa waxa marmar haddana soo baxay inay isaga lafsi hadda musharax inuu noqdo laga yaabo waxaasoo dhan waa kartaan farabadan waa hagaag inkastoo wasaaraha uu cadeey murashax mi afkiisa uu ka dhahay haddana waxaan rabnaa inta badan marka la yiraahdo xilliga la soo gaaro oo kala guur dalka uu gaaro waxaa isqabad uu ku yimaadaa madaxda ugu sareysa madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha maxaa loo salayn karaa arintaas oo khilaafka inta badan xilliyadan ku soo beegi kara waxa bays u ah madaxweynaha marka la doorto xisbi kuma yimaadaa wuxuu ku yimaadaa waa doorasho baarlamaan marka madaxweynaha doorasho baarlamaan uu ku yimaado waxa la raadiyaa ra'iisul wasaare madaxweynaha hadduu xisbi ku yimaan lahaa hadduu xisbigiisa ku soo saari lahaa laakiin madaxweynuhu markuu doorasho ku yimi aanay uu keligii ku soo baxay meesha isla markiiba tiimkiisii kambeynka u waday oo la yidhaahdo ama dilaalinta siyaasadda la aan oran karayno ayaa waxa ay bilaabaan inay arintaa ka ganacsadaan oo nin walba uu yidhaahdo nin xaggaaga la jira ama isla jaan qaadi kartaan u keena marka madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan waxaan mar walba isku fahmi karayn dad isla soo jaan qaadeen maaha kambeynaradiisa kuma jirin dadku kambeyn garanayeen muuhayn isku siyaasad ma ahayn waa qof cusub oo loo keenay qof cusub lagu keenayna wuxuu doonaa kaaga soo saaraa dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya kala xigsadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qodob qodob bay u dul istaageen khilaafkan mar walbaba salka u ah madaxda ugu sareysa dalka ma la isdhihi karaa waxa aasaas oo dastuurka qabyada ee isaga iskhilaafaya kaasoo number 1 buu ka yahay dastuurkan oo qof waliba marka la akhrinayo dhinac u jeedinayo oo dhinaciisa u akhrinayo tusaale ahaan iminka hay'adda nisa oo kaliya magacaabaya Roble wuxuu soo qaatay qodobo ka mid ah dastuurka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo qaatay qodobo ka mid ah dastuurka. Kaasa udub dhaxaad ah aan weli la fasir waayo dastuurkeena weli waa qabyo qoraal ku jira oo lama dhameystirin. Kana waa qabyo. Ha kana waa qabyo. Marka inta la helayo dastuur awoodi kala xadeenaya. Nin walba wuxuu rabaa inuu dhinaciisa ka akhriyo. Laakiin hadii si loo eego oo dad xeer beegta ah ama xeer laaliyaal ah ama dad garyaqaani ay fasirayaan, waa la garan karaa ka awooda iska leh. Laakiin si qof walba ku rabaa inuu tiisa marsado, dhinaciisa muu ka akhriyaa, laakiin waxa kale ka akhriyaa. Hadii gudoomiyihi waxaan kala jeedaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii sidaan oo kale isku qabtaan. dhexdhexaadinta hadda lafta gareed ee qorqor ay wadaan waa maslaxa dalka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed ay badbaadinayaan laakiin dastuurku kuma qorno madaxweynaha iyo wasaaradda isqabtaan waxa dhexdhexaadinaa madaxda maamul goboleedyada yay tahay inay dhexgalaan maxkamadii dastuuriga ee loo noqon lahaa dalka kama jirto yay u taala arrintan horta madaxweyne kastaaba markuu uu ololaha ku jiro wuxuu yidhaahdaa waxaan magacaabay maxkamadda dastuuriga waana tii loo noqon lahaa kursiga markuu ku fariistana wuxuu sheegay maxkamadda hadda isku magacowday arrimaha caqabad kugu noqotaa because waxaa laga yaabaa hadii maxkamadda dastuuriga ahi sida loo magacaabo madaxweynuhu inay dabar u yeesho oo wax fara badan oo uu marsanayay oo dastuurka dhinaciisa inay ka qabato marka xagga horta isaga laala
imika taagan ee qorqor iyo lafta garanta dhalinta sameenayaan waxa sababaya dawladdu xilkeedu waa dhamaaday xukuumadda ra'iisul wasaaruhu ku dhamaaday madaxweynuhu ku dhamaaday hadii imika la israado arimada sur dib ha loogu noqdo inay doorasho dib u dhacdo caqabado badan waxa sa iimanayaan taasa koos garanaysa in la keeno xal kale oo xeer beegtiinta soo dhacda maamulada marka la yiraahdo madaxtooyada way ku kala qaybsanayaan lafta kareen iyo qorqor waxa lagu xaglinaya madaxtooyada inay garab la siman yihiin dhexdhexaadintan ma laga yaabo inay dhinac u noqdaan maya haddii iyaga dhexdhexaadintoodu sida arkaysa way soo jeedeen waxa meesha ku fashilmay jublaan iyo butlaan oo iyagu markii ay isqabad yimaado markiiba waraaqo weeftay intay soo tuuraan dhinac iska taageera halkan aad muddiinaan lix jabaad dalka ka haynin laakiin wuxuu yahay nacayb qof laakiin lafta garan iyo qoqor waxay muujiyeen lix jabaad ay ka qabaan dalka iyo waddanku inaanu ama qaranku inaanu burburin dad suweeba markaa roobleena u aaminsan yahay inaan ahayn dad dhinac u xaglinaya farmaajana aanu arkayn inaan dhinac u xaglinaya laakiin yihiin dad isxilqaamay oo doonaya arrintan in xal laga gaadho meel qurux badan lagu dhameeyo waagaag midowga murashaxiinta dowladda soomaaliya aragtideeda ama aragtida dowladda ay ku dhaqmayso mucaarad bay ka yihiin isla markii waxay garab istaageen ra'iisul wasaarehay garab istaageen ma qobanayd arrintaasi mise waxay ahayd waxoogaa in maadaama siyaasadii dalka kala guur la joogo madaxweyne cusub la rabo inuu soo doorto waxoogaa dhexdhexaadnima yaa qurux badnayd iyagoo laftoodii dee musharaxiinta qaar sheekh sharaf uu hadla si dhexdhexaadnimo leh oo qurux badan waxaa taageeray aniga laftayda aan ka qayb galo dhexdhexaadinta diyaar baan ahay buu sameeyey ragga qaarna waa hadleen ragga qaarna ma hadleen laakiin sideedaba musharaxiintu iyagu waa meel aan rabin roome igu da-ay khilaafkan iyaga waxaa ugu jira rajo siyaasadeed iyagu waxay doonayaan khilaafka madaxtooyada ka yimaada inay siyaasiyan uga faa'iidaystaan oo ay hadhowto ay saameyso doorashada soo socota marka iyagu mar walbaba waxay xal u arkayaan oo u qiimo badan isqabsigooda ayaa u qiimo badan marka iyagu marnaba haddii sana dhexdhexaad noqdaan waxaa u arkay intay wixii la xaliyo hadhowtana iyaga cadlahdoodawaamaadsanta kusoo gabagabaynaya xildhibaan waxaan rabaa sida maxamed wariyeen hadda inoo sheegay qodobad inta badan waa laysaga soo dhawaaday oo magacaabista taliyaha ama agaasimaha neysa ee wasiirkan xilka laga qaaday arrimaha marka amniga ahba waxaa inta badan hadda kiiska ikraam tahliil oo laysku haysto ay tahay madaxweynahana uu leeyahay 18-ka bishan guddiga amniga qaranka ka fadhiisto aan isugu yeeray ra-iisalahan uu leeyahay kiiskaas waxaan u saaray tiim kale oo maxkamadda see kula muuqanaysaa kiiskaas sida loo maaraynayo ikraam tahliil horta kiiskan laftiisu waa kiiska caqabadan hadda jira baiska u ah waa sax madaxweynuhuna waduu ka arkay in waxa ku xallin karaya ra-iisul wasaaruhuna dhinac kale ka arkay inuu ku xallinaya madaxweynuhu wuxuu leeyahay guddiga amniga qaranka ha lagu akhriyo kiiskan oo ha ballaadho oo dad badan ha isugu yimaadan ha la dhegaysto roblena wuxuu yihi already kiiskan maxkamada iyo xeer ilaalintu shaqadooda ha qabsadaan waa kiis aan labadooda xataa kalsooni kaga dhaxayn qaabka loo maaraynayo laakiin dee haddii la yidhaahdo amniga qaranka laga hor akhriyana waa ciddii kiiskan gacanta ka geysan lahayd hadduu sidul doonaba ha noqdeen laakiin waxaad moodaa roble inaanu taa ku kalsooneyn oo midhaa u arkayo amniga qarankaba inay gacanta ugu jiraan farmaajo iyo fahl eeda uu saarayo isagu qodobkaas waay qodobka hadda la isku mari la-yahay oo maxamed uu inoo sheegay warqabadka ku jira wixii noo socda inoo soo gudbinaya qodobkaasa la isku mari la-yahay oo mar kale haddana dib la isugu soo noqday wasiirka waxbarashada kusoo biiray oo dhanka ra-iisul wasaaraha markaa ka socda wasiir ku-xigeenka warfaafinta kusoo biiray qodobkaas intuu biyo shuban kara xildhibaan anugu waxaan u arkaa qodobka horta qodob saa usii weynba maaha soomaalida waxaa ku mahmaadaa sakaaradu way cabtaa iyo ma cabtaaba isku qabataa kiiskan kiis weynba maaha ikraan tahliil waa sarkaalad ka tirsan misa ka tirsanayd misa iyagay tahay marka hore in la weydiiyoy xaggii ku dambeysay warbixinta ay keenaan haddii lagu qanci waayo marka waa in guddi kale loo saaraa laakiin hadda waxaad moodaa in la leeyahayba kuwii warbixintan laga dhegaysanay ayaa eedaysanayaal ah qofkuna eedaysana wuxuu noqonaya markuu tuhungalo kadib marka la xukumana dambiinu noqonaya hadda cid dambi ilaahay ma lakiin guddiga amniga niise waxaa kaga horeeya madaxdii waxaa ku jira wasiiradii amnigii arrimaha dibadda arrimaha gudaha madaxweynaha guddoomiyihii baarlamaanka ra-iisul wasaarihii kuma koobno oo keliya soomaha amniga dee waa sida uu roble isagu u arkayo wuxuu arkaya waxaan inay yihiin garab dhinac iswada wata ilaa haddii uu ku kalsoon yahay wuxuu isugu lahay 18-ka bisha soomaa wuxuu isagu u arkayaa inay yihiin waxaani garab isna uu yahay garab in ikraan cadaaladii u doonaya oo isagu wuxuu ka hosgelayaa maxkamadda xildhibaan dhowr oo kusoo gabagabeynaya arrintan niise iyo fahad yaasiin in xilka laga qaado waa tuhunsane ikraan tahliil arrintiisa waa laga soo gudbay xundubay muxuu sababsaday xilka looga qaada la isdhihi karaa
runtii dad badan baa isweydiiyey, laakiin waxaa la filayaa oo nuxnuxda hoose sheegaysaa markii uu lagu wareejinayey Yaasin Faray la wareegay midhaha taliska Nisa ayuu midhaha intuu la hadlay buu yidhi ha lagu wareejiyo Bashir Goobe meesha midhaha xundiga waa roobla midhaha ku yiridi xundiga ku wareeji la soo hadalo ha lagu wareejiyo taliyaha Nisa lagu wareejiyo Bashir Goobe xundibaya lagu dhahaya ha waa sidai xundibay sheegayba markii la wareystay isagaama sheegay marka amar diidun buu arkay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii taas way markaa uga bedelo qof kale amarkiisa qaadanaya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa ciidamadii markii 8 Febraayo kadib qalalaasii dalka ka dhacay waxoogaa qaybna ka ahaa madaxweyne farmaajada siyaasadiisa aad uga soo horjeeday ma u malaynaysaa in uu maareyn karo wasaaradda amniga hadda loo dhiibay inta dalka ka dhiman xukuumaddan waqtigeedu mayde ma maareyn karo timbalistu iyadoo kooban baa waanu maareyn karay because qof amni ka soo shaqeeyo maaha amnigana wuu ka culus yahay wasaaradaha kale waa inuu khibrad u leeyahay waa inuu yahay qof lagu kalsoonaan karayo waa isagu wuxuu ahaa qof mucaarada oo shaqooyinkii ugu dambeeyay ka qayb qaatay marka haddaad sooyba midhanaca kale uga boodee inaanu amniga waxba ka u egtahay ra-iisul wasaaraha sababta Cabdullaahi Maxamed Nuur uu magacaabay ragga mucaaradka ugu firfircoon qaybo ka mid a inuu helo darteed waa sababtu isley baasha isu baalaysa garay way xildhibaan dhowre oo markaa ka mid a xildhibaanadii hore ee maamul goboleedka Puntland oo ila falanqeynayay barnaamijka diiradda Shabeelle oo caawa aan ku falanqeynay arrimaha siyaasadda ee shirka iyo weliba wadahadallada isku soo dhaweynta ee madaxtooyada ka soconaya qodobada qaar ayaa la sheegayaa in marka la isku afgarto ilaa haddii la isku mari laayahay kiiska ikraan tahliil iyo sida loo maareyn lahaa Bashir Goobe inuu noqdo markaa taliyaha Niisa iyo weliba sidoo kale wararka hoose laakiin xaqiiqdooda sida rasmiga boqolkiiba boqol aanan hubin si toos aanan loo shaacin waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ku qancay xilka qaadistii marka wasiirkii amniga iyo magacaabista wasiirka cusub wixii soo kordha Shabeelle isha kuwaad aad kala socon doontaan xildhibaan dhowre aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali studio labaad ku sugan Cusmaan Xabiib oo marka barnaamijka qaabeyntiisa qayb ka ahaa Cali Cumar baan ahaa isma dhaafna nabadgeli.